برسلاب كوحيقين كا قبل كسناقا إيا شادو ينقدون سيا أرضيكا قلن شبسي محد كا الأقصي مقالدا عير قابو وحنا مناسبات دي قلن شبين تا أرضي داس يوكاد عدي هول كا الهودا اي مقالدا عير قابو كسوقي بقلي مسؤولين كسعودة وسارة دووح برشادة والدين معلمين إيا أرضي دا كا قلن شبين سي محد كا الأقصا وغورينا وحا هالكاسي كادلي سلامركاسينا فافاين كبحيي تاريخ دا محد كالاقسا ماملا محد كاسي آذن عوي العلمي حلفت دا المانتا قيمها بضان اي نسقو النمي وحاوي حلفت قلن شبينيد وايكو قلن شبيني يان ارضاي دفعات ديشان هذا كي قلن شبيني سا الاقسا كوليج او براتاي محاو كرادي كورسوين كاكم بديهين عافماتك صحافة دا كامبيوتركا iyo qaar ka mid ah waxaan ku raa short course-yada oo bixiyo ee Maxadka Alaqsa ee Alaqsa College ee Alaqsa College waxa la aasaasay 2009kii dufcadan maanta walqashada joogna waxa weeye waa dufcadii shanaad oo wax lagu farxo ee Alaqsa College inuu soo saaro batchkii shanaad ama dufcadii shanaad ee oo isugu jirta noocyo kala duwan sida caafimaadka saxaafada IT-ga sidoo kale waxa yana halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen Alaqsa College qaar ka mid ah ardayda kulliyada kala duwan ka baratay maxadkaasi ardaydi ka baratay Alaqsa College caafimaadka hadii aan isku dayo in laba mowduuc oo ku saabsan caafimaadka waxa soo jeedinaya in laba xanuun oo badanka bulshooyinka aynu ku noolahay ay ka cawdaan hadii aan ku horeeyaan isku dayo in xanuunka loo yaqaan hypertension adduunyada horumarkeeda heer kasto joogto maanta heer kasto joogto maanta cilmigeeda horso weeye halkii kastee hilaacdana adigu haysaga hayaamin hana iska reebin hayaanka weeye what is the computer computer is a machine that can be programmed and accepted answer maanta waxa weeye waxaan dareemayna farxad aan la soo koobi karin anigu waxaan ahay arday ka qalin jabinaya department of journalism waxaan qarnaa sida loo diyaariyo wararka sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Farax iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Jember kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aqoontu Alaqsa waxaan maanta aragnaa dafcadii shanaad inay ka qalin jabinayso aniga oo ku hadlaya afkii waalidiinta maanta waxa maanta lagu tartamaya caalamka ku tartama waa aqoon ceer gaabo haddaynu nahayna waxaad moodaa ilaahay ka tusay siiyay ardaydii waqtiyadii dambe baratay inay wax badan inagu soo celinayaan ceer gaabo waxaan leenahay ka faa'iideysanaa aqoonta waxa ugu yare la bartaa waxa weeye ardayga 4 bilood kaliya time ka siiyay inta ay noo sheegayeen inaynu ka faa'iideysanay gurigeena keen doon aqoontuna ma leh heer weynaansho ama yaraan ma leh laakiin waxa weeye qof walba soo dilaada ardaydaas maanta maalintoodii weeye waxaan leenahay aqoonta halka ka sii wada practical la ku dara oo wax soo in food galay wuxuu abuura gabagabadina waxa halkaasii ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo Alaqsa College ku hambalyeeyay dadaalka waxbarasho ay ka bilaabeen magaalada Ceyr Gabo College Alaqsa dad badan baa ka qalin jabiyay in badan waan u taagnaa anigu aad buu uga qayb qaatay ruuhaanta tayada waxbarashada ee gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyr Gabo waana college ruuhaanta ay dad badan ka aflixeen oo haddii ay meel fiican ka marayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadkan iska xilqaamay inay dadka waxbaraan oo u soo noqday dalkoodii gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasii shaadooyinkoodii lagu gudoonsiiyay ardaydii ka qalin jabisay Alaqsa College iyagoona sidoo kale ardaydu halkaasii shaadooyin iyo waliba hadiyado ku gudoonsiiyay macallimiinta iyo maamulka maxadka Alaqsa ee magaalada Ceyr Gabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceyr Gabo